السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو مراكسان إخيارتنا داوان السا إدركين با ملكستو أجوكتان كسور دوادا مركلة إيو متكم بدا برنامش دينا مانتو أجمعان إذيو كوكو تلقلني مركلة وحان إذي الله يهي جمعا وناكسان تاريخ دواشان يتوانك بيشة سبتمبر سنة كالاباكون يسدح يلاواتن برنامش كان واكيل لباد برنامش دينا مانتا إذيو كوكو تلقلني إيضو برنامش كان كيكو هرريي أتكالي كرتو فيسبوك يوتيوب كالاباد هذا برنامش كينا وحنا كجاه لدونا لبا قضبة مهمة معلن كوين وحو ضدك عنا قبتين سعرها ما أنت إسقى عنا قبتين لسعري شركة ذي ووينا إهوب كودك مريكن كأو عنا قبتين لكسور رجعي يجو يا بن يا عنا قبتين تكسور رجعي برنامش هذا كوهايا إيران أو شركة إن قبتي لبا مركب أو أي كرر نعين شدال لقصو حديقة ركمة وضمة خليج كن يا soo xaday xageysa lagu qabtay calama noocee wateen arinkaas wuxuu ku soo aadayaa xilli Mareykanka ay sheegeen inay iyagu ilaalinayaan badda wixii maraya gacankaas hadaba wararkaas ayaan barnaamijshaydin kugu soo gudbin doonaa safari rimid waxay ka caawineysa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan xiyaartana daawanaysa idilkiin ba meel kasto aad joogtaan. Jimco wanaagsan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena maanta oo jimcaan idinkugu talagalay. Barnaamijkeena qaybta ugu horeysa waxaynu kaga hadli doonaa shirkadaha hubka wadanka Mareykanka oo la sheegay in lagu soo rogay cunaqabteen sidaan ognahay macallinka weyn isaga ayaa cunaqabteen saari jiray qofkii afka kala qaada cunaqabteen aan ku saaray markan asaga lagu keenay shirkadihii wadanka Mareykanka ugu waaweynaa dhinaca hubka ayaa waxa lagu soo rogay cunaqabteen yaa ku soo rogay maxay sameeyeen waa waxa aan rabno inaan ka hadalno hadaba sida lagu qoray wakaaladda wararka ee wadanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in shirkadahaas waaweyn ee Mareykanka cunaqabteen la saaray waatay sidaad arkaysaan wakaaladda wararka ee Anadol waxay sheegaysaa wadanka Shiinaha ayaa cunaqabteen waxa uu ku soo rogay shirkadaha Mareykanka ee ka dambeeyay inay hub ka gadaan jasiiradda Taiwan warbixinta way sii socotay waxay leedahay waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha maalintan jimcaha ah ee maanta in Shiinuhu uu go'aan ku gaaray inuu cunaqabteen ku soo rogo laba shirkadood oo hubka sameeya oo Mareykanka laga leeyahay kuwaas ayuu wuxuu sheegay Shiinuhu inay iyagu mas'uul ka ahaayeen hub la sheegay in laga iibiyay jasiiradda Taiwan oo uu Shiinuhu u aqoonsan yahay dhul iyada ka mid ah dhulkeeda afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha haweeneyda lagu magacaabo Mao Ning ayaa waxay leedahay sir saxaafadeed in Shiinuhu uu cunaqabteen saaray shirkadda lagu magacaabo Lockheed Martin taasoo la sheegay inay ka qayb gashay oo si toos ah ay u iibisay hub ay ka iibisay Taiwan waxay sidoo kale warbixintu leedahay shirkad kale oo iyaduna hawsha ka dambeysay oo cunaqabteen la saaray shirkadda kale waxaa lagu magacaabaa Northrop German waxaana la sheegay labada shirkadoodba inay hubka iibiyeen jasiiradda Taiwan waatay warbixinta waa caadi waa normal shirkado cunaqabteen la saaray iyo waxa kan iyo waa maqli jirnay laakiin hal dhinaca ku maqli jirnay macallinka weyn wuxuu sarraali ka ahayn ciddii samaysa cunaqabteenu saari jiray hadda macallinka weyn waa yaaban yahasag yaa yaaban wuxuu leeyahay yaa aniga cunaqabateen saari kara shirkadeyga niman chinese la yiraahdo waxaan soo baxay dhahaaye cunaqabateen aan ku saarnay chinese marka cunaqabateen ma saari karaa shirkadaha Mareykanka uu saari karaa xiriiro ganacsiya jira wadamo badan oo chineska uu saaxiibo leeyahay jira waxyaabo badan ayaa isku qasan marka shirkadahaas shiineysku wuxuu leeyahay cunaqabateen saare marka
warka ugu muhiimsan marka waxa waa Taiwan waa la ogyahay Shiinaha inuu sheegto oo dhulkiisa ay ka mid tahay laakiin Mareykanka uu aqoonsan yahay qolo madax ka madax banaan Shiinaha hubna uu ka iibiyo laakiin waxa warbaahinta aadka ay ugu qoslayaan wariyaasha waxay tahay macallinkii weynaa oo cunaqabateyn dadka saari jiray oo maanta shirkadihiisii isaga cunaqabateyn la saaray waa tahay qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay muddooyinkan gacanka la yidhaahdo Hormuz iyo khaliijka biyaha u dhexeeya Sacuudi Arabiya, Imaaraad iyo wadamada khaliijka iyo Iran u dhexeeya muddooyinkan waxaa mara maraakiib shidaalay soo xadaan meelay ka soo xadaan iyo meelay ka keeneen lama yaqaano Iran waxay tiraahdaa waxaan qabannay maraakiibtaas oo waday shidaal laga soo xaday wadamada khaliijka wadamada khaliijka dee wadamo waaweyn waa sidee looga soo xaday taas waa macno kale u baahan tahay iyo baaritaan kale laakiin waxaa lagu qabtay dhowr jeer maraakiib Mareykanku leeyahay calamo beenbeen ay soo qaataan wadamo kale inta soo qaataan ayay maraakiibta Mareykanka oo shirkada Mareykanka oo la yaqaana ayaa halkaas soo mara markaasaa Iran inta ku degto ay qabato ayay maxkamadaysaa shidaalkan way kala wareegtaa maalin dhaweyd marka Mareykanka si cad ay waxay u sheegeen waxay yiraahdeen ciidanka noo jooga gacanka khaliijka qayb ay ka noqon doonaan inay ilaaliyaan maraakiibteena macnaheedu maxay tahay maraakiibta iyo shirkadaha wax soo xadaya ayay ilaalinayaan Iran waxay tiri wax aa ilaali kartaan male tuugii aan qabanno annagaa sharci saareyna haddaba maanta oo Jimcaha ayaa war cusub soo baxay ciidamada badda ee waddanka Iran ayaa war soo saaray waa tahay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol waxay sheegaysaa Iran inay sheegtay inay qabatay laba markab oo ay wadeen shidaal la sheegay in khaliijka laga keenay warbixinta marka way sii socotay waxay leedahay mid ka mid ah maraakiibtaas waxa uu watay calanka waddanka Panama halka kan kalena uu watay calanka waddanka Tanzania waxaa la sheegayaa marka mas'uul Iraniga uu sheegay maalmihii la soo dhaafay in ciidamada waddankaasi ay wadeen howlgallo ballaaran oo dhinaca badda ah si ay uga hortagaan qolyo ay sheegeen in ay soo xadaan shidaalka wadamada khaliijka wataa marka meeshaas waxaa rabnaa inaan wax yar fahamno wadamada khaliijka shidaalka see looga soo xadaa wadamo waaweyn oo dowlado ka jiraan shidaalkooda see loo soo xadaa wadamada khaliijka ee shidaalkooda la soo xadaa muxuu yahay haddana shidaalka Mareykanka shirkadihiisu see u soo xadaan Iran mar walba waxay tiraahdaa waxaan qabannay maraakiibtan markaan weydiino shidaalka intee ka keenteen khaliijka sheekadaas marka way isku qasan tahay la leeyahay xoogaa sheeko buuq badan uu ka jiro waayo marka ma wadamo kale laga soo xaday shidaalka ma wadamadan laftirkooda shidaalkoodi oo aysan warkahayna lasoo qaadanayaa lasoo raraayaa hadda marka waxaa leeyahay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iran waxay ku sigteen inay isku dhacaan Mareykanku waxay rabaan maraakiibtan waxay xadeen la leeyahay inay meesha maraan oo ay xoog ku soo maraan Iranna way u taagantaa waxay leedahay waa qabanaa Iran marka markabkii ay qabato dadka way maxkamadeynaysaa shidaalka saaran ayada qaadanaysa ayadu waxay leedahay waa lala wareegay tuugay ahaayeen wixii waa laga qaaday waa lala wareegay dowlad soo sheegataa la rabaa shidaalkan yaa laga soo xaday dowlad kasta marka way cabsanaysaa mise maba ogaba dowlad sheeganaysa ma jirto ayada marka waxay leedahay khaliijka aa laga soo xaday khaliijka yuu noqon karaa ma Ciraaq aa laga soo xaday oo khaliijka u dhow ma dowladahan yaryar Kuwait yaa laga soo xaday xaggee laga soo xaday marka tafaasiil badan arrintaas lagama hayo laakiin waxa uu loo jeedaa Mareykanna wuu xadayaa shirkadihiisa Iranna waxay leedahay waa qabannay annagaa la wareegnay marka Mareykan iyo Iran shidaalkan ay ku dagaalamayaan ciddii lahayd maba lahaayo cid annagaana laga soo xada dhee saxtaa male Iran waxay leedahay shirkadaha Mareykanka way soo xadeen calan beenbeenay taagtaan maraakiibtooda Panama iyo Tanzania ayay iska taaganayaan si ay waddada u maraan wadada marka
وجعان يروى مراكيب تو ايادو مران هالكاس مركا ايدن كايرانيين تونا وفريا هذا بوحي ورر على ماسكو سوكر روا سلسة عن دورنا برامج كيني لباد ما انتا عن ادين سو قد بنا يو جمعاها ونغي انتا ايدو برامج كان كيكو ري او اسنا ايادو حي سبادان طالبان او لشيغي ان مركي اوغو ري سي دولت ايو اقوانساتي اي اعترافتي ان اي دولت تاي وليبا دولت وين او غلاها ماكا قرمدا مدوغا كوشرتا او فيتو له ايا دولت نما واقوانساتا ليه وحانا لا شيغي dowlado kale inay wadada ku soo jiraan oo Taliban ay u aqoonsan doonaan dowlad hadaba warbixintaas iyadana waad ka daawan kartaan YouTube ka iyo Facebook ka inta aan markala kulmayna hayloobin barnaamijada inaad la gareeso aad share gareeso hadaad ku cusubtahay YouTube kana subscribe san hadaad ku cusubtahay Facebook kana follow garee inta aan markala kulmayno meel kasto aad joogtaan waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.